السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولي waxaan ku guda jirnaa fasaxyadii lacaga badan oo loo ogol yahay dadka UK ku nool fasaxyadan samarka maadaama ay bilowdeen iskuuladii fasaxyadooda caruuraha oo dhan iskuuladu xiran yihiin lana doonaa in la geeyo meelaha caruurta ay ku soo dalxiisto ayaa jariidada sida halkan ka arkaysaan san ay soo qortay waalidiinta ama dadka caruuraha yaryar haysta ama pensioners-ka ah hadaba universal credit qaadato in ay xaq u leedahay lacag ku dhawaad 3,000 oo pound ah oo loogu talagalay dadka ku nool Great Britain fasaxyada samarka iskuulada xiran yihiin sida halkan ka aragtaan jariidada The Sun ee qortay 18kii bishan July maadaama fasax lagu jiro haddii aad universal credit qaadato pension aad tahay waxaa xaq u leedahay child care costs 500 oo gini gaaraysa waxaad kaloo codsan kartaa £1,000 oo ah discretion housing payment 2,000 oo pound familada struggle ku jira muxuu ahaa dhaqaalaha oo waayahan la daala dhacay dhaqaale xumada ama recession iska dhacay oo dhan waxay xaq u leeyihiin lacagta gaaraysa 3,000 oo pound waxaa kaloo loo ogol yahay in ay dalbadaan free grants waalid haddii qofku uur leeyahay waxaa loo ogol yahay sure start maternity grant wax la yiraahdo oo lagu siin karo 500 haddii ilmo yar ku dhasheen alaabaha muxuu ahaa sariiraha iyo waxaas oo dhan waa laga caawin karaa city counciladu waxay bixiyaan ina furniture hadduu ka xumaado sariiraha iyo haddii deyn guriga lagaaga yeesho discretion housing payment la yiraahdaa iyo ina bedelan karto haddii armaajo ama miis ama sariir ah u baahan tahay caruurta ugu baahan tahay city councilada ayaa bixiya waxaa kaloo jiro dental implant over 65 dadka ilkaha raba inay wax ka burbureen hadda 65 sano ka weyn tahay lacag waa lagu ogolyahay in implant lagu sameeyo ilkaha ay ka xumaadeen oo lagu abuuro waxaa kaloo fasaxyada free u ah waa ogahay waalidan soo ahaan jiray caruur yarna waa lahaa wayna adagta qofka dhaqaalaha doon u helin inuu caruurta meel geeyo waxaa meelo badan oo loo fasaxay inay free ku gali karaan dadka universal credit qaato waxaa kamid ah York Castle oo cunugiiba 17 baan uu ku gali karo Tate Exhibition London iyo Liverpool bay ku yaalaan free ku gali kartaa Kew Gardens wax la yiraahdo 4 marti ah wadan kartaa 4 qofood oo kale oo xataa saaxiibo ah 1 baan ku gali kartaa Historic Royal Plus waa 1 baan isagana Tower of London iyo Kensington Plus Hampton Court meel la yiraahdo RHS Gardens waxaasito dhan 1 baan waa meelaha dalxiiska loo tago dadka yani dibadaha kale nooga yimaado London Transport Museum ayaa isagana jiro sanadka oo dhan